بسم الله الرحمن الرحيم كسر هذا شبكة دسم كودرس وعشر كان يتحنا برشة أساسية رياكت جي اس قيبه هنا راح نكسر قاعدة سيد لو كسر درا رياكت روتر دوم أو كديجي بيج كاجا سينجل بيج أبليكيشن إسلام مركان كسر دري روتين يا نافيجيشنز قيبتين وحينو كسر دري دونا كلين أب فاكشن هوجن لورنشر يوسف افكتي وحنا كسر بيج محلي جلو بحنا على دلع سواحي تهاي component جينا home markaan ku dhufto wuxuu inoo soo saarayaa sidii hore aynu soo aragnay courses wuxuu wacayaa API-gan intuu ku maqan yahay haddii qofku uu ku dhufto tusaale about wuxuu isku dayayaa courses component statekiisa inuu wax ka bedelo kaasoo unmount lagu sameeyey unmount waxa weeye DOM-ka ayaa laga saarayaa haddana home-ka ayaan joogaa haddaan ku dhufto about-ka waxaa laga saarayaa DOM-kii oo unmount lagu sameynayaa home-ka haddaan contact ku soo dhifto about-ka ayaa laga saarayaa DOM-kii tusaale ahaan console-keena ayaan tegayaa waxaan tegayaa home-ka intuu ku maqan yahay request-ga ayaan about-ka dooranayaa kabacdina ciladan ayaa soo baxaysa ciladan waa cilad iska cad component unmount lagu sameeyey statekiisa waxba kama bedeli karo taasoo sababaysa memory leak marka waxaan u baahanaa use effect cleanup inaan ka shaqaysayno use effect cleanup markaan doonayna ku soo darno function-keenan kaliya waxaan leenahay use effect-ga meesha ugu dambaysa ay ku dhamaato maadaama intan set time out-ka ahayd hadhow iska saari doonaa return kabacdina function ayaan soo celinaa anonymous ah kabacdina waxaan leenahay tusaale console.log function-kan marka maxay shaqaysaa function-kan waxay shaqaynaysaa component-ga inta aan unmount lagu samayn ayaa function-kan shaqaysaa marka waxa laali wixii aad rabtay inaad qabatid component-ga intaan unmount lagu samayn ayaa halkan soo dhigaysaa soo haddana tijaabino mar labaad home-ka ayaan tegey waa joogaa about-ka markaan ku dhufto inta about-ka gaadhin ayaa halkan function-kan cleanup ku soo baxaysa marka cleanup waa function-kan marka halkan waxaan rabnaa inaan abort garayno oo joojino fetch-kan ama request-gan loo dirayo server-ka ama API-ga soo ugu horreyn waxaan kusoo darsanaynaa use effect xaggeeda hoose object la dhaho abort controller soo waxaan u qaadanayaa magaca dunta qaadan kartaa kabacdina new object ayaan leeyahay la dhaho abort controller marka object-gan maxay qabataa waxay qabanaysaa sida ku cad description-keeda waxa la wixii HTTP request-ga ee DOM-ka laga dirayo ayay joojinaysaa ama xanibaysaa haddana object-gan waxyaabaha ku dhex jira eegno waxaa ku dhex jira property la dhaho signal iyo function la dhaho abort soo haddaan eegno object-ga wax ku dhex jira oo aan tusaale ahaan ku dhufano pages-keena mid ka mid ah waa kan abort controller wuxuu leeyahay method la dhaho abort iyo property la dhaho signal marka fetch-kan ayaa waxay qaadataa argument kale oo la raaciyo tusaale method-kii ama request body-ga marka tusaale HTTP post data xog post garanay sidoo kale marka halkan waxaan ku daraynaa signal kabacdina waxaan u assign garaynaa inuu signal-kaasi noqdo controller-keeni oo u taagan object-geena abort controller property-geeda loo dhaho signal way inta markaynu samayno waxay kale oo leedahay aan hore u soo sheegnay method la dhaho abort soo console-kan horta ka tayan leeyahay inta aan component-ga unmount lagu samayn waxaan leenahay controller-keeni oo u taagan abort object-geeni method-ka la dhaho abort fire garee soo haddaan save dhaho clean up gareeyo console-keena sino arrin wax isbedelay home-ka ayaan tegayaa haddana abort-ka ayaan ku dhufanayaa marka cilad ka duwan baa soo baxday oo ah DOM exception cilada markaas aynu ogaano waa inaynu ku soo darsanaa promise-keenan catch method danta meesha ka dambaysa waxaan ku soo darnaa catch oo ku sheegaysa wax alaala wixii ciladaha haddii jiraan soo catch-kan waxay qaadataa function oo anonymous ah kabacdina waxaan leenahay tusaale ahaan error ka argument-gan aynu soo baas kareynay oo error la dhaho ayaynu eegaynaa soo haddaynu safe dhahno home-ka ku noqono haddana aan about ku noqono waxaa soo baxday ciladan waxa weeye user abort request wuxuu leeyahay status code soo haddaynu eegno hadda code-kan error-ka dhacay code-kiisa hadduu 20 noqdo waxaa ka imaanayaa abort controller-ka soo haddaan mar kale tijaabino waa 20 tusaale function-keena aan weynaysanaynaa body-geeda cat if statement-ka ku soo darsaa if error code-kan uu la mid yahay triple equal 20 tusaale waxaad tiraahdaa aborted
soo haddaan tijaabino in wax shaqadan dhacayso waxa soo baxday request abort. marka halkan waxa la wixii aad rabtid inaad gashatid ayaad gashanaysaa. muhiimaduna waa inaad fahantay inaad functionkaaga use effect ay ku soo dari karto cleanup kaas oo dhacaya before intaan componentga unmount lagu sameeyo DOM-ka laga saarin. marka halkan waxa ka hortagtay memory leakage ku dhici lahaa systemkaaga. ugu dambeynna maadaama aynu set time out-ka ay naga ahayd tijaabo hadda waa iska saarnaa functionkan cut ayaan leeyahay, functionkana cut ayaan leeyahay. kabacdi hadda waxaa korkeena wax walba sidoodii ay nagu shaqaynayaan. sidoo kale waxaad isticmaali kartaa async and await haddaad rabtid inaad qaabkan promiseska loo qoro qaab yara professional aad ka dhigtid ama readable oo la akhrin karo. marka aad iyo aad u mahadsantihiin. wabilaahi tawfiiq.